أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند كسر دواد واركا قلب المياه أعلن سيدة ميديا وقرب نمجة معاها خطوبة حساسية ينوصى صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسية وزيرك أمنيقة إيروبل أو سوين وغو هنجبي عيدة مدي لو قاضي مقالة بلد وينيس لمركاسين الشيقي عواقب حمدة كدلان كرتا هدي عيدة مداسي لسوعيلين وحا أي دوشاك ساران تهي سراكيشي أمركاسي بحيسي وير حقن أيوكو قاضي تيم فيلا صوماليا وزيرك أمنيقة صوماليا عبد الله محمد نور صدن جير صدن مليان أياك هدلي عيدة مدي دراد لقية بلد وينيك كلان أي كياشان كلها وزير دا كاسي أو لغو قوامي إن سيدك دك أي لغو سوعيلي عيدة مداسي waxaa uu sheegay in tuhunka uu weyn ee ka dhashay ciidamada la geeyay baladweyne ay tahay in qorshihii ay ku baxeen ciidamadaasi iyo miisaaniyadii ku baxday qasnadooda aan laga bixin miisaaniyada dawladda oo cid gaar ah ay bixisay sida caadiga ah wadada saxda ah ee ay soo maraan madaxweynayaasha dawlad goboleedada waxay la soo xiriiraan ra'iisul wasaaraha marka ay rabaan ciidan iyo saanad kadib ayuu u xil saaraya wasaaradda qaabilsan oo sida ayay daadagaysa ayuu yiri waxa uu intaas ku sii dareen ciidamada la qaaday gaar ahaan booliska ay durbaba soo baxday in saameyn ballaaran ku yeesheen amniga muqdisho iyo goobihii ay ku sugnayeen maadaama uu sheegay in qayb ka mid ah suuqa bakaaraha u xirin yihiin argagixisada daacish ciidamada la soo weydiista ee lagula dagaalamayo cadawga maxuma ee waxaa qaldan dadka madaxda ah ee xilligaasi maamulaya arinta madmadowgaahi iyo mugdiga ku gadaaman ayaa ah in ciidankaasi tirada badan ee la qaaday lagama bixin qarashkooda miisaaniyadda dowladda cid kale ayaa bixisay oo mar kale yidhi wasiirka ayaa sheegay in dhowr jeer ay soo gaareen waraaqo cabasho ahi oo madaxda dowlad goboleedyada ay ku dalbanayaan in wax xub ahi ama ciidan ah oo ay ka warqabin oo ogolaasho loo soo dirin si looga fogaado qalalaase ka dhaca doorashooyinka socda ayaa lagu yidhi sidoo kale waxa uu xusay in ay go'aan ka qaadan doonaan haddii amarka ka soo baxay golaha wasiirada aan lagu fulin sidiisa kaasi oo sare u qaadaya in cawaaqibta tallaabadaasi ka dhalan karta ay saameyn doonto saraakiisha ciidamada waxaana farmaajo amaradaasi u fuliyey biixiyo jarnaal udwa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in qorshe la'aanta ka dhalatay ciidamada la qaaday ay ku jiraan xalinteeda kadib markii cabasho xooggan u gudbiyeen ganacsatada bakaaraha qaarkood oo ururka daacish dul dhigtay lacago hor leh kuna qasbanaaday in ay xiraan ganacsigooda in xilligani galaguurka ahi ee doorashada lagu jireen ciidamo aan la ogeyn meel ay ka amar qaataan la geeyo magaalada baladweyne aad ayaa loogu xun yahay si kastaba ha ahaatee wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa ku hanjabay in ay tallaabo xooggan qaadi doonaan haddii aanan amarkii ka soo baxay golaha wasiirada si deg deg ah loo fulin farmaajo fahad yaasiin iyo tiimkiisa ayaa wadnaha farta ku haaya isla markaasina waxa ay doonayaan in qorshahooda uu ka fulo magaalada baladweyne Thank you.
galaalow dambeeyee ma arag geesi daba joog adin ka dayacay eedha wuxuu gal ma dilateen war diiwaanka waxa idinku qoran waa damiir xumi hadba dowlad beedeen oo dacar hostel iyo dana diktatoriya daba ordayseen maantana dirkoori ayaa duubka loo xiray war waa ka dariiqyada ka xiray dumarka fooshahay waa ka dibad baxyaashii risaas kula dul heesahay waa ka gada ku duulaamayo dhiig u daad yahay waa ka dastuurkii qoray diiday oo nacay dekad iyo madar iyo kambani deeqday laga keeno asigoon dariiqadan burburay shilin ku deeqaynin duruus iyo tacliin seera tahay nabad warkeerday daryeel caafimaad nuusan jirin deginka aan joogno oo dulqaadku nagu idil yahay nagu digayay xanadaayo noloshayna waa uga daraayayo waa dufayli aan garan xisoodiina soo barane xilka inuu ka dago iyo wuxuu doorasho u diiday dan kale tamahay inuu daawo noo yahay dadka inuu gumaado rabaa duqi sidiisii diktatoorna lama aaminayo dul inkaar qaba ah damaca iyo ujeedada haddaan yara daraaseeyey doc kastaba haddaan fiiriye diradda u saaray dabcigoo wataa waa midkaad shalay ku diideen oo odaygii daraad kama duuna waa ul iyo diir war waa dhiga dameer oo kale wax isma doorshaan oo reer diin waa lagu yaqaan damacan suuleynin xilka kama degaan oo kursiga waa ku diriraan dalkana uma turtaan maalintii jagada loo diido doonno waa ku cararaan markay dacar abuuraan dariiqyadii haddaad xiratay ee dabacdayee naaxday dekadii haddaad muruxsatay ee dhururuq noo diiday waxba damuciyow kula durgina dib uga soo laabo war deeqdaynu waad aruursatay ee doorasho u kaalay haddii kale dagaal noogu baqdaalin baa tahay afartaas runtoon dulum lahayn del ma uu sheegay daraasaadka taariikhiyaa dah ma uga qaaday danti ou lahay ma u cabiray doqon imoodeene afar kalena dulkan hurdaa dayr ma ugu waabay cumarow diciifta iyo deequ xilataaba qoorqoor diciifta iyo deequ xilataaba caliyow diciifta iyo deequ xilataaba darajadan dadkii lagu helayo weliba deegaankii dulmi iyo waxaa lagu hayaa dulimaad culus dariiqeedina waa laga xirto noloshi loo diid waxaana loogu sii daray haddana waa dilwadareed asagaama deeqe haddii daa'im laga reebo dadku adinka mooye cid kale kuma dangiigaane qosolkuba danaanow galaa dul horaa yiriye afka xaadaboo loogu xiray barasho waa deeq ummaddan dariiqay martaba lagu dilow haayo hooyadan dayacanoon lahayn madax u doodaysa dhacdaduu dambaysaa wadnuhu ila dikaamaahay maatadan la dilay naydadkan lagu dul ooyaayo miyaadan dareemayn jirkuna idin dibaaxin adduunyada ninkii doora oo darajo weyn gaara halka uu ka duulaantagaa laga damoodaa darbi xoogana waa inuu helayo gobol iyo deegaane nin kastaba dadkiisa u yahay door la faansado ee dagaal idinma faran ee maxaa hadal idin diiday waxaan kula dardaarmaa bulshadan dhabula deegaanka dulqaad inay lahaadaan wax badan uma dambeeyaane dagaal inuu bilowdow rabaa sidan dayaayaaye dantuu nagalahayowsan helin waan ka digayaaye
دقاتير تيدوحين ولون لا إسودهين من كي دلائي وحا إيغا درانكي من إدلائي وحا إيغا درانكي أسو درائي دقو نميهي وان غران كرايو دل ودراتكو در نعيبي واعان رأسنا ددوغناي سو ديار غرو ومحكمد لغونا ديناي أديغا يا رقا دوفستي ودى دلالينا أديغا يا رقا دوفستو ودى دلالينا رشودنا ودى إمنتهي دباقية دان تاكتي دجال كيان ستينا إيا أبي إذن دفاعيبا دل دلاد أيا إذن سوغي داوين غطابا دغيستو أغو هدادان حالك خيبك النقون وحاد خيبك تهي دباتة دلك